بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. دي كل هدي قضالك هي قرآن كي سهلان وقروحوي بريق ورسوم عليه قاربا قضالك قروح دي سوحك شيقي تري تدكي قضالك هاي قرآن كي برانايا قروح وكالا عضي داتكو إناي وحنا صوى ساران وحنا برتان ولي بدينت إلهي برتان حادو قالي ويهي kala liyarada waxaan u leenahay janis bay haystaan goobtan waxay miyigaabay joogan oo runtii beerihiina jiraan wax laga beerayo raashiki la soo saarayo iyo quraankii kariimka ay xafidayaan cilmiga ay baranayaan waa diin iyo dunyo wada socda waana taynu dhiri gelinayno oo in marna maskaxdi ka shaqeeyaan diinta Ilaahay bartaan marna muruqi ka shaqeeyaan ay wax la soo baxaan wiyana raashinka cunayaan iyo waxay iibsanayaan iyaga anfacaya marka waa taynu baahanahay waana dhiri gelinayna dalka dadkan iyo dalkan waxaanu leena tawaarkaysano adduunki dagaalaha ka socda iyo badiyo la isu fariistay dadku inay wax soo saaraan wax caafimaad qabo organiga ay la soo baxaan oo buufisahayno sunaysnayn waa daruuri mar walba waa dhiri gelinayna waxa maanta localka aduu yahay aruurka arabakhida saliida khudradda waxaanu la soo baxno ayin baad asalkiisa arkaysa hi kale in kaara ku lifaaqana waa ta kansar miidan la qaaday marka dhinaca aad baynu dhiri gelinayna wax soo saarka waxa kale dhiri gelinaya dad badan oo wax soo saara inay ka daayaan balwada qarba qudradda soo saaran iyo raashinkiiba laga yaabaa inay ku iibsadaan qaadiya sigaar waa ceeb weey taas oo kale waa ceeb marka khayru naasi anfacuhum linnaas buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam dadka waxa ugu fiican qofka ummadiisa anfaca kan naftaada anfac ummadana anfac aqoon iyo awoodeenu aan wax kula soo baxna taasan ku dhiri gelin la dhalinyarada dadka halkana way ku fiicayn arintaas oo waxna way beeraan oo waa deegaan meel walba la waxbarashadii maadiga ahayd iyo diiniga ahayd ayaa ka jirta marka iyagana waynu ku amaanaynaa deegaankana allah barakeeyo baanu leenahay